marka war meeshaan xalana dalkan looga talin ma masaalix qarankan Soomaaliya leeyahay xalanana matal kuwa joogaana ka shaqeyn maayaan mana ninkii raacana waa dhumaya dalku dhuminaya qofkii raaca waxaan qabaa arrinta saraakiisha sarsare dhammaantood in lagu daro sida ay u dhigantahay ay guddigu soo jeediyeen min 10 sano in lagu daro waxa weeye markaan saas iraahdo waxba caymanaya kuwa hadda jooga qaar ka caymanaya midda kale darajada haddii aad taqaaniin laguma bixiyo saaxiibiya waxaad arkaysaa nin suuq laga soo qabta caawa jana maxaa la kaas xagee loo raaca hadhow see la yeela weli ma jirto wax maaragtay dadkii lagu kala reebi karo ama lagu kala saari karo ma jiraan aqoontiina dalkani waa u baahan yahay waxaan marka halkaas ku biirin lahaa ra'yigaas in saraakiisha sareeyaashana 10 in lagu daro sida hadda ay u soo qoreen min 10 in lagu daro waayo bal ninka ilaahay ku dhaarshay waxa la nin gaashaan la yaa 60 sano halgu magacisay waaba kow waa marka uu capacity uu laba tababar qaatay akademiga ka soo baxay tababar buu aaday mid kale uu qaatay 5 sano 6 sano mar inuu galo ka bacdi maxay tahay waa ninkii saacadii qaranka u baxsan lahaa ninka mijirka waa saacadii qaranka u baxsan lahaa marka waxaan oran lahaa kuwaas dhinacan waxaan oran lahaa saraakiisha hoose waxaan oran lahaa dhammaantood iyadoo la kala saarin min 60 in laga dhigo qofka 60 ka ah maaragtay waxa isleeyahay dadku 60 jir waa meesha xoogii iyo muxuu ahaa hogaamintii waa meesha ugu fiicneed weey يعني midaan kale askarta sida hadda loo soo sheegay waa u deynaa sababta maxay tahay nin saraakiisha iyo askartu maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin qofna inuu madaxa ka shaqeeyo la rabaa askartana waxa la rabaa physically jirkooda iyo xoogiisa in ninkan ilaa shaqo wuxuu ku jiraa oo ayadu manual ah oo gacan ah oo dhaqaaq ah oo ama dagaal ah ama socod ah ama tababar ah marka korku ka yaani wuxuu ka shaqeeyay laakiin dadkaana waa dadkii maskaxda ahaa weey waa dadka qaranku maanta hadduu sarkaal yahay ama jaran yahay berri qofkan waa qofka loo diyaarinayay qarankan oo dhan inuu mas'uul ka noqdo